shirkaygan jaraa'id maanta oo ah baaq guud oo caam ah oo ku socda bulshada reer Soomaaliland guud ahaan gudaha iyo dibadba, dhinacyo badanna taabanaya oo ku tacalluqa waqtigan xaadirka ah xaaladda uu dalku marayo, ayaaban halkan ku qabanayna aniga madax dhaqameedkan oo kasoo kaakacnay shir weyn oo beeshu isugu timid habar awal oo nalaga soo diray xubnaha iyagan si aan warbursiyeedkan maanta halkan ugu qabanno oo aan u gaadhsiino dhinacyada ay khusayso kadib markii aan soo lafagurnay loona baahday waqtigan xaadirka ah inaan soo jeedino baaqa kan oo ku tacalluqa xaaladda maanta dalku uu marayo, oo maanta aynu ognahay in khilaaf dalka kan ka jiro ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha nabadgelyada. Waxa uu baaqayagani si toosa ugu jihaysan yahay arrimaha nabadgelyada iyo wadajirka ummadda iyo walaaltinimada iyo soo dhawaanshaha ummadda iyo xallinta khilaafaadkan maanta Soomaaliland ka jira. Waxaynu wada ogsoonahay in dalka maalmahanba uu khilaaf ka jiray, khilaafkaasoo ah hadal warbaahinta la ysku marinayo oo xaaladiisu cakiran tahay. Warbuutiyeedkan xubnaha iga dambeeya sheegi doona qodobada ka soo baxay shirka, laakiinse waxa ugu horreeya anugu maanta aan Ilaahay uga baryaya ummadda marka ugu horreysa waxaan u ducaynayaa ummadda reer Soomaaliland oo maanta ku jira xaalad adag oo dhibaato ah oo abaara ah oo sixirbar leh iyo waaye adag maanta ooyna soo wajahay. Waxaan leeyahay raxmaad khayr qaba, Allah inoo shubo, Ilaahayna inaga saaro arrimaha sixirbararka iyo khalqalka iyo khilaafka, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo. Waxaan u dhaafayaa madax dhaqameedka halkan fadhiya ee beesha Sumeer Awal, ayaan u dhaafayaa wixii hoga tusaalayna iyo warmurtiyeedka iyo dhinacyada uu ku socdo oo kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisaabta mucaaradka laftigooda iyo dhinacyo badan iyo shacbiga guud ahaanba. Intaasaan anigu oodo uga guray oo ku soo dhoweynayaa si ay warbuteedka u sii daayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkii raxmaad khayr qaba, Allahay na siiyo marka hore oo abaarahan Allahay naga soo jabiyo. Arrintii aanu shirkan jaraa'id u qabanay ayaan u gondadegayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa geel duq baa loo tumaa. Marka hore waxaan la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaan halkan kelmadiisa odhanaya. Mudane madaxweyne dalka adaa ka madaxweyne mucaarid iyo muxaafid, intaba adigaa madaxweynihii loo doortay 5 sannadood ah. Geel duq baa loo tumaabay Soomaalidu tiraahdaa madaxweyne. Intaa adigoo uu madaxweyne ah waxaan dhagaa doonayaa wixii dalkani ku badbaadayo waa kelmad yaroo keliyood afkaaga uun ka tiraa adigu, ayaa dalka iyo dadku ku badbaadayaan oo buuqana aaminsanaysa. Taasoo ah waxa murankan keenay, Soomaalidu waxay tiraahdaa geedka la ag joogsaday laakiin hadalka lama ag joogsado. Sidii aad adiguba hore u tiri doorashooyinkan muranka keenay, waxaad tiri doorashooyinku siday u kala horreeyaan ayaa loo qabanayaa. Dadweynihii haddaba annagu ka mid ah daaweynaynay arkaynay hadalkaagana dhageysanayay, waxa ugu soo horreysa doorashada madaxtooyada qabata, taasaa ugu soo horreysa, kuwa kalena way ka dambeeyaan. Dalka iyo dadkuna sidaasoo wax ila ku badbaadaya waa taa. Ta kale waxaan leeyahay mucaaridku si sharciga iyaguna waxa ku doonaan, sida sharcigu yahay waxa ku doonaan. Goolaaftan iyo hanjabaad iyo waxaas Soomaaliland ma dhaqayso. Madaxweynaha waxaan leeyahay jooji waxaan kaleed fool eriyeyso ka jooji oo doorashooyinku siday u kala horreeyaan u qabo oo taa madaxtooyada ugu horreysay. Maanta waxay naga fursad weyday xaaladdu halkay marayso inaan wax ka nidhaahno. Wax badan ku gudadegi maynu. Waxaan maanta naga kalifay inaan ka hadalno siyaasadda cakireed ee xisbiyada iyo madaxtooyada dhex taallay. Waxaan leeyahay nabad wax ka wanaagsan oo la doona ma jirto. Nabaddaa dalka wada deeqaysa, nabaddaa madaxweynuhu madaxweyne ku noqonaya, nabaddaa xisbiyaduna halkay doonayaan ku gaarayaan, war wadahadalkii ha lagu noqdo, wadahadalkii socday ha lagu noqdo, wadahadalkii socday ha lagu noqdo, halkiisii ha laga sii wado. Cidda khaldanna waxa weeye sidaa maanta waan ugu soo baxnay baan ayaan ugu taaganahay, cidna doonimayna in lagu xadgudbo.
madaxtooyadan lagu xadgudbo dooni mayno xisbiyadan lagu xadgudbana dooni mayno inaan dhaqi mayso hadalka la isku marinayo hawada hal joojiyo walaalnimadii iyo wada hadalkii iyo sidee wax u socdeen ha lagu soo noqdo madaxweynuhu xumad waxayna ku yahay ummado isaysata xumad waxayna ku yahay oo hadalkiisu wax taraya isagoo halka wanaagsan mar walba talada ka gala madaxweynaha waxa wanaagsan waan kula leenahay wax xumaadana waan kula leenahay kuwa dakhar ku dhacayaana waa annaga waa salaadiintaadii baan nahay madaxweynenimadaadaan ogol lahay walaalnimadaadaan ogol lahay waxa kaa xumaada annagana way naga xun yihiin madaxweyne ka soo deg halka maraysa maanta xukuumaddu halka maraysa ka soo rog ku soo celi wada hadalkii doorashada waxaanu meel cad iyo si cad aanu magaraasa u sheegaynaa xaaladan maanta uu dalku maraayo runtii nagu keentay anfariir iyo magaraasa fajiciso anagoo taa ka duulayna geel duq baa loo tumaa xaajadini waxa ay ku soo afgo-aysaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland go-aan cad ka qaata mudane madaxweyne soomaaliland lagaa maslaximaayo soomaaliland lagaa maslaximaayo adigaa oday u wada ah mucaarid iyo muxaafid madaxweyne waxaanu ku leenahay doorashada 13-kii November inaad qabataa lagaa doonaya waxaanu kusoo jeedinaynaa mudane madaxweyne inaad komishanka ka daysa faragelinta ood komishanka xubnihii ka dhinaana lasoo buuxsa weliba waxaanu kusoo jeedinaynaa mudane madaxweyne in aad gogashii nabadda wadajirkii iyo midnimadii ummadda soomaaliland aad dhammaystirto oo aad isku waddo soomaaliland midnimadeedaad wax ku tahay soomaaliland midnimadeedaad ku sii jiraysaa sumcaddaada iyo sharaftaaduna ay ku sii noolaanaysaa soomaaliland waa tii aad usoo dagaalantay muusow soomaaliland way ka horreysay waana kaa dambaynaysaa shan sano weyaan mudaxweynaadkaagu waa iska gabaabsan maanta madaxweyne waxaan jecellahay inaad taladeeda qaadato xisbiyada mucaaradkaana waa niman odayaal waxaan jecellahay iyaga laftoodu soomaaliland inay u tanaasulaan oo ay wax soo dhaweeyaan oo ay maslaxadda qaybtooda qaataan marka labaadna beeshan subeer awal ee goobtan maanta aynu joogno isugu timid ayaa mahadleh suldaanka guud ee subeer awalna uu hogaaminayo shirka shanta cisho ama afarta cisho muddada dhan la fallama gurayay ee la isugu yimid soomaalidu waxay ku mahmahdaa wixii umusha u dana ayaa ilmaha u dana soomaaliland waxa u dana nabadda gogasheedu waa nabadda wadajirkeedu waa nabadda wada socodkeedu waa nabadda isu imaanshaheeda iyo kulankeedu wuxuu ku jiraa nabadgelyada dalka ina loo dhintay oo loo soo dagaalamay waanu wada ogsoonahay dee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi inuu madaxweynihii dalka yahay oo isagu hogaaminayo waxaanu leenahay madaxweyne dalka nabadgelyada ku soo dabaal xisbiyada mucaaradkaana waxaanu leenahay miidiyaha waxa la isu marinayo ee hadalkan xanafta leh haddaan anagu golihii salaadiinta nahay waxaa la yidhi geela saddex awr haddii lagu wada daro saddexdu intay soo kala baxayaan halihii sugayay anagu dee horta noqon mayno haddee howli timide maanta waxaanu ku hadlaynaa dalka maanta soomaaliland halka uu marayo milgaha iyo sharafta iyo karaamadana in la ilaaliyaa fiican wixii haddii la yidhaahdo qallooc ehe soo dhex galana in la isaga yimaado oo xal laga gaaro mucaarad iyo muxaafidba ayaa qurux badan madaxweyne adiguna mucaaradka iyo muxaafidka walow kaana nusqaala darada adigaa ka mas-uula wixii dhibahee dalka ka yimaadana afkii aakhraba cidda wax laga weydiinaya waa adiga waxaanu leenahay arrintaa soomaaliland deg dega ha laga ilaaliyo labana iyadaa ballantay bay soomaalidu tiraa labana ilaahay baa u ballan qaaday wixii soomaaliland ku ballantay ee sharciga ahaa mucaarad iyo muxaafid toonayaan la dhaafin intaa kadib runtii waxaanu maanta shirkeegan jiraayid aanu maanta ujeedkiisu uu yahay inaanu ka hadalno xaaladda siyaasadeed ee muddada dheer iminka lagu muransanaa ee xusbiyada mucaaradka iyo xusbiga muxaafidka ilaa xukuumaddu ay muranka weyn ee siyaasiga ee dhex yaallay oo isu beddelay in xaalad nabadgelyo darra ka timaado ayuu arrinka iyaga ku wajahayay maanta haddaanu nahay salaadiintii
ugu horeyn baaqaanu dirayno haddaan lahay salaadintii beesha subeer wal waxa weeye waxa ugu horeeya nabadgelyada nabadgelyada ha la ilaaliya baanu leenahay hadday nabadgelyadu dhimato oo nabadgelyada la dilo dadka ku xigo dhimanaya sidaa awgeed nabadgelyada ha la ilaaliyaanu leenahay oo xukuumaddu mas-uul ka tahay xukuumadda nabadgelyada mas-uul ka ah annaguna mas-uul baanu ka noo salaadiintii baanu nahay ummadda reer soomaalilandna nabadgelyada toquray labada gacmood bay isugu geysan weeyaan in la ilaaliyo ilaa iyo 2019 ilaa iyo maanta madaxweynahana waxaanu leenahay siyaasad culus iyo xil culus baadaysaae gacan quraa ku hayna labadaba isugu gey baanu leenahay madaxweyne labadaba labada gacmood bay isugu gey waxaanu leenahay oo baaq iyagu ku jaysan yahay in la joojiyo hadallada xanafta leh ee labada dhinac hawada isu marinayaan ee eedda ku saabsan ee lays eedaynaya labada dhanba dhinacba dhinaca kaluu eedaynaya uu eedu gudbinaya waxaasoo dhan baanu garsoore ka nahay haddaanu nahay salaadiintii nahay annagoo aan dee salaadiintii soomaalilan ah sidaa awgeed waxaanu leenahay waxaa la ysku hayaa waa doorasho doorashadana xukuumadda ka mas-uuloo la leeyahay qabo ama ta ururada ha noqoto ama ta guurtida ha noqoto ama ta madaxtooyada ha noqoto xukuumadda ayaa mas-uul ka ah siday u kala horreeyaanna waajib bay ku tahay in loo qabto iyagaa sharciga iyo xeerarkii u haya oo dastuurkay ku caddahay oo xeerarkay ku caddahay idinkaa hagaya oo hawshii ka mas-uula xukuumaday siday u kala horreeyana idinkaa ka mas-uula si wanaagsan oo deggan oo nabadgelyo ah ha loo qabto eedda iyo isfadeexadaynta iyo xamaasaddanna ha laga daayo dadka ma dhaqdee waxaanu leenahay warafkana ha la joojiyo waxaa la yidhi nin shimbira gaadaya waraf ma tuuro way duulayaanoo way kala yaacayaan waxa weeyaan siidhigana ha la joojiyo warafkana ha la joojiyo sida ay sheegeen salaadiintu waxa weeye waa baaq waa baaq nabadeed waa amniga waddanka waxaana soo kiciyey awalba maanaan iman jirin halkani oo aanu u danqannay maanta xaaladda dalka ka jirta xaaladda dalka ka jirtana waxaanu doonannaa in lagu xalilo nabadgelyo iyo wax lagu layska raalli yahay hadday sharci tahay iyo haddaanay sharci ahaynba waxaanu doonnaa wax laysla ogol yahay oo lagu kala raalli yahay in sharciga la sheega maaha kii ilaahay kaa ilaahay lama bedeli ih kan waxa ku qoran aynu qorqorannay innagu iyo addoomaha yaryar qorqoreen waxna waa lagu dari karaa waxna waa laga saari karaa war hadday xal noqoto xiitaa in maanta la bedelo oo wax kale lagu daro oo layskala raalli yahay waa la samayn karaa waxaan u soo jeedinaynaa oo waajibka koowaad uu saaran yahay xukuumadda mujaahidka madaxweynaha ah Muuse Biixi Cabdi oo isaga weliba aanu doonno si gaara inuu ugu sii danqado dalka iyo dadka Soomaaliland uga sii laxajala badno adigu Soomaaliland wixii xanafana ee laysu marinaya hawada waxaan doonayaa xukuumaddu inay wax ka soo saarto waxaan ku soo gabagabeynayaa ilaahay sidii khayr leh haynooga dhigo dhammaan xisb mucaaradka waxaan leeyahay idinka laftiin tanaasula oo ku soo dabaala in si wanaagsan oo sharafta iyo wanaagu uu ku jiro aa waddanka lix jecladiisa leedihiin ku soo dabaala xukuumaddana sidaasi laga yeelay iyadana weliba waajibka weyni uu sii saaran yahay waxaana filayaa inay waajibkooda xukuumaddu saaran yahay khaasatan madaxweynaha ay in waajibkiisa ka soo bixi doono waxaan ku codsanaynaa oon si sharaf leh oo milgal ugu codsanaynaa oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah dhammaanba shacbiga Soomaalilan inaanay ku dhex milmin siyaasadda oo ay joojiyaan dhammaanba xanafta arrimaha hadallada xanafta le laysku marinayo maadaama ay dad walaalayaha ah yihiin waxaanu aad iyo aada uga codsanaynaa inay ka shaqeeyaan wanaagga walaalnimada
إسلام نبض وقف البو هذا الكيس كله سو هذا الفائدة لو كله سو وحلا وحيد بعثك عليا كيف وشكنا ذن أيام الشعب يقوسوا شهدينا لبضنا على وحنا قوسوا شهدينا إن أي يغلفتوا كون توبان هذا حساب معارض كتاي يا هذا حكومة كتاي وجوه ريم دعوينه وحلا وحيد أمدك عليا اللي بتجيني ذوي غيا أول اللي بده يعني أهل اللي بده كلفوينية إن يقولوا كتحديران وكفوا شجنان وكوكا نقدان سيدو صعب شيء أفير نهاية خلافك كان وأنا مرت بيش على هواهم شاسين وصل غلغل سمال لأن أكو حي كسر عنا ما شيء ونبض كسر نبضي عنا ما شيء وحي يسكت تناسل ولا علمه يسفهم يسقدرين يستحقرين كلا ضبين يو يدعو هذا الشيء وحول بلغونا بيو وحير هالي لغي هنا لغي سوى هذا الشيستو أي سومالي هالكا كان كسو قاردي بركبو انتا لغا وضا شغية شعبي حكومة أحساب لمان لمان تيوه نسكون هذا الشيء يمندمو يو والعلمو وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله dahab shiil walla jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhamaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil waad kala soo tagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dhaladeed dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed